gariiqankii u dooday mas-uuliyiinta wargeyska haatuf ee shalayto maxkamadda gobolka murad jeex ayaa xabsiga dhigtay xasan cali banfas iyo gariiqan muuse yuusuf oo ka tirsan qareennada dalka iyo axmed xuseen oo ka tirsan xarunta xuquuqda insaanka ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabtay magaalada hargeysa waxay si kulul u cambaareeyeen xukunkii shalay oo ay ku tilmaameen mid cadaalad darra iyagoo sheegay in gariiqanada u dooday wargeyska haatuf caabuuro lagu sameeyey waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlay hadalladooda ka mid ahaa si madax banaan isu difaacaan bay u yimaadeen maxkamadda nasiib darro waxaa loo adeegsaday maxkamaddii iyo sharcigiiba si khiyaamaha loo adeegsaday waxaa laga dhigay inuu damin lagu soo xerogeliyo baa laga dhiganayay meesha wax cadaalado la qaadayay wax kiis la qaadayay muu jirin markii uu saa soo galay shabag baa lagu riday hadalkii iyo doodihii sharciyeen wadnay waxba lagama dhegaysanayn meesha dadkii ninkan ka cabanayay ee waxbu iga qori lahaa hadday wasiirin tahay hadday ay xeeraal tahay hadday booliis tahay hadday ay maxkamad tahay dhaliilihii iyo ummadda wixii uu bandhigi jiray dadkii ka cadhaysnaa ee u ciilka qabay ayaa shabagii isugu yimid oo markii dambe maxkamaddii la xidhayna shabagaasaa lagu reebay isaga halkaasuu ku jiro waa la caayay wax walbaa lagu lahaa markaa nin shabag lagu soo ritay unbu ahaa waxay la mid ahayd sidii libaax shabag lagu soo riday oy dacweynaha reeraa kaga ciyaan oo kale ayubaheedmeesha wax dacwada iyo wax sharciga socda midna mu jir waxaa ka horreysay shir jaraa'id ay qabatay maxkamaddu maalintii la keeni doono laba cisho ka hor shirka jaraa'id waxaa joornaalado dhan iyo saxaafadda ugu soo baxay ku qornaa maxkamadda gobolka hargeysa maxkamaddu waxay sii gaadhay go'aano iyo qaraaro ay ku eedaynayso islamarkaana ay ku tilmaamayso kiiska iyo habka uu dhici doono waxaa ka mid ah weedhaha ku jiray waxa wargeysku caadaystay inuu ku shaqaysto guunina ku helo cayida mas-uuliyiinta qaranka waxa uu mudan doonaa ciqaab yuusuf cabdigaboobe iyo qareennadiisu waxay lahaayeen in qofku marka eedda loo soo jeediyo inuu isdifaaco maxkamadduna waxay caburin badan ayay qareennadii iyo dhibanahaba ay saaraysay waxayna u janjeedhay dhinaca dowladda oo mar walba ay garab siinaysay waxaanu leenahay annagu in shuruucda waddanka iyo shuruuca caalamigaba in maadaama waddan dimuqraadiyad sheeganaya aynu nahay in la raaco.